aad baan idiin salaamayaa baada saxaafadda. Waxaan jeclahay inaan halkan idinka sheego in xafladii xilwareejinta guddoomiyaha cusub ee wargeyska Dhawaan aan maanta xil ku wareejin lahayn inay baaqatay oo la joojiyey. Saaka ay wasiiradii igu wargeliyeen in uu jiro amar ka soo baxay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo sheegaya in aan xafladaha xilwareejinta hay-adaha xukuumadda lagu qaban karin hudheelada private-ka ama gaarka loo leeyahay ee lagu qabto oo keliya xarumaha dowladda. Arrintaas markii hore aniga qulaydu waan ogaa inuu jiro go'aankaasi, iyaga wasiirada la fahantooduna way ogaayeen. hase yeeshee anigu waxaan u haystay, wasiiradayduna ay u haysteen inuu go'aankaasi yahay mid ku saabsan ama looga dan leeyahay in lagu yareeyo dhaqaalaha ku baxa xafladaha ee lagu qabto hudheelada. marka maadaama anagu aanu xafladeeda gaar ah ahayd oonu gaaris aga bixinaynay, maadaama aanu wax dhaqaalaha xukuumadda kaga baxaynin, waxaan isfahan dee way ka duwan tahay xafladaha la joojiyey oo maadaama sababta loo joojiyey tahay dhinaca dhaqaalaha. marka xafladan qabanqaabadeedii iyo diyaargarowgeedii annaga iyo wasiiradeeda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, DG-ga, madaxda wasaaradda oo dhan way isla ogeyd. waanu ka wada tashanay, waanu isla ka wada hadalay qodobka la fahantiisa oo dee inaanu ahayn xaflad xukuumadda dhaqaale kaga baxayo, waanu isla qaadanay. taasaa markii horena la igu fasaxay inaan xafladda halkan ku qabto. iminkana sheekadii waxay noqotay xaflad ma aha ujeeddadu dhaqaale oo keliya, waa mid lagu saxayo ama qayb ka ah nidaamka iyo reformka lagu sameynayo maamulka dowladda. marka totally waxaa la mamnuucay xaflad dowladeed ama xilwareejineed in lagu qabto meel ka baxsan xarumaha dowladda. sidaa darteed xafladdu way baaqatay. dadkii aanu marti qaadnay sharafta badnaa waxaan u sheegayaa inay raalli naga ahaadaan. waan jeclay inaan fursaddan uga faa'iidaysto, raalli ahaadaan. xafladdii waxaanu ka dhignay oo loo ballamay maalinta Khamiista soo socota haddii la ina gaarsiiyo iyo wasaaradda warfaafinta dhexdeeda. marka intaasaan idiin sheegaya, waana mahadsantihiin.